xisbiga mucaaradka wadani ayaa si adag u jawaabay eeda uga yimid wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda somalilan maxamed mixille boqore oo mar u warramaya telefishinka star maalinimadii shalay eeda kulul u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee ku sugan dalkaasi kenya haddaba xogayaha cadaaladda ee xisbiga wadani barkhad jaamic xirsi oo saxaafadda kula hadlayay xarunta wadani ee magaalada hargeysa waxa uu si adag u difaacay mas-uuliyiinta xisbiga wadani isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi guud ahaan soomaaliland waxay u ogeyd abaaruhu markii ay ka dhaceen gobollada bariga in xisbigu kaalin mugyo miisaanla ka qaatay in wafdigu hogaaminaya cabdiraxmaan ciro ay soo mareen gobollada bariga in kaalintii kaga gudbanayd dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq hintaba ay ka geysteen markii ay ka soo noqdeen shir weyn oo xisbigu yeeshay oo dhinacyo badan taabanayay waxa lagu gorfeeyey inaanay baahida bulsho ee soomaalilan abaarta ka haysataa hintaa xisbigu uu kaga qayb qaatay wax ka badan looga fadhiyo maadaama oo xukuumaddii dalka loo igmaday xiriirka dibadda dhaqaalaha amniga isku haynta dalka midnimada wadajirka cadaaladda ay ku fashilantay kaalmeynta dadka abaaruhu ay ku dhufteen xisbigu wuxuu go'aan ku gaadhay in deeqbixiyaasha dunida iyo hay-adaha caalamiga ah ilaahay subxaanahu watacaala waa la beriyey baryo badan salaad badan waa la tukaday oo roob doona haddana dadaalkii iyo dareenkii dadnimada ee xisbi ahaan inaanay meesha ka bixino dunida albaabadeeda loo qaraaco waad ogeydeenoo safaaradihii ay la kulmeen iyo madaxdii dunida ay la kulmeen wixii wanaagsanaa ee ka soo baxay oo ay ahayd gaab ay bannaysay xukuumadda biyinta la dareenkii dadaalka dadkooda abaaruhu saameeyeen inay inqilaab wadaan wa ayaan daro xukuumad dalka haysa xisbi mucaarid oo dadaal sameynaya inay tiraahdo inqilaab baad wadaan sharciyanna haddii maanta maxkamad la saaro la yidhaahdo wasiir soo caddee waxaan filayaa inaanu caddayn rasmiya aanu hayn laakiin waxaa ka muuqatay cadho iyo ciil badan iyo dhirbaaxo xagga madaxtooyada kaga soo dhacday maadaama shaqadii iyaga loo igmada ay ku fashilmeen dhanka kale barkhad jaamic xirsi wuxuu eeda kulul u jeediyey xukuumadda iyo xisbiga kulmiye uu ku sheegay inay olole siyaasadeed ka bilaabeen gobollada galbeedka soomaaliland xilli lagu jiro abaaro xooggan kaalinta abaaraha uu ku taameeyey ulahaa xukuumadda ka qayb qaadatay waxa ayaan darro ah dadka maatida ah ee gobollada bariga ka soo hayaamay abaartu soo eryatay ee galbeedka gebile ilaa boorama daadsan ee dhaxanta iyo diifka iyo daryadu ku hayso in guddoomiyihii guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo musharaxii madaxweynaha oo xisbiga kulmiye muuse biixiye intay gawaadhi $80,000 mid kastaba qiimihiisa yahay ku dhaafeen inay awdal tageen oo yidhaahdeen dadow noo soo baxa cod baan idinka rabnaayo xaflada ay qabanayeen in lacagtii lasoo ururiyo deeqaha dunida iyo kuwa iyagu ay lahaayeen waxbaanu ku saacidaynaayeen iyo dadka masaakiinta kuwii laga qaadayba cismaan axmed cismaan star tv hargeysa